in lay quraan raba leegu diwaan galiyo buuga rekordka qaranka Soomaaliyeed wa dareemi kartaa in qiimaha ay nabad leedahay ee dhulka Soomaaray waxa qabada lamaan kulmin kooyee laba tal maalmood safar qaatay ayuu ku soo maray safar dhulka ah inta uu leexay Muqdisho iyo Gaalkacyo isagoo adeegsanaya baaskiil waxaana muddadii safarkani uu ku jiray Maxamed Xasan Weheliya oo sheegay in si nabadgelya uu ku soo maray 700 iyo 100 kilometer oo u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Muqdisho taa oo awal bulshadu ay walwal iyo cabsi weyn ka qabeen maadaama kooxda nabadiidka ee khawaarita Al-Shabaab ay dadka dhibaato ku hayeen balse maanta inta badan laga saaray deegaanada gobolada Hiiraan Mulug iyo Galgaduudo waxa Maxamed Xasan Weheliya ilka cas ee aan maanta kula kulmay magaalada Gaalkacyo oo uu ku soo gaaray safarkiisa uu warbaahinta qaranka uga waramay safarkii dheeraa ee uu ku soo maray inta uu dhaxaysay Muqdisho iyo Gaalkacyo gaar ahaan amniga iyo nabadgelyada الحمد لله بسم الله وحن معي هو محمد حسن ويلي الكعسة معلم عترفكا مجال المقدشو معمولي اسكول كجهير معمولي كوحد الجهير اي حد اللي يقان الجينيو اولاد عاصمة دان عالم المقدشو على قبل كبراد راوتا وحن قصو بحي مجال المقدشو سدح تضبات كهر سدح تضبات او كوبي لبات بريا وحن قصو يجري لكان حويني مال نواس سعودي مركان دالنا وسيحناي مركان مستنا واسعناي امنيغا اينا بتغليا دوك عصام متطور ودريم كرتا ان قيمها اينا بدو لاداي دوكا سومري وحا قبدا لمان كلمن وحي استاجي او انا هين اقون سميستا ايا كو يقان دمين انا هين لي مي ويدينن ان حد سومالي دو واد سيقان واي ميل ولبا دمين وا كو سومراي ولا قل مدوكتان أنا قاعد أشي حتى دمين أنا كنت جوا كنت سمر أي لكن وانا بد حتى يصير نبت جري لنا أنا ما بسوى ويسى من سمرين ولا عمل أنا هذا التام بدنا قل مسر يو على هذا يقول سمر واقع واجوين أنا أسوي سعودي كوي سي سعودة أو ركاب سوقاتي أدنى سوان نقد استعمال يقول دول أوريجا يواجرين لكن dadku Soomaalidu ma aaminsan biskuleetiya looga iimaanaayo masaafo intaas leeg 700 km laakiin anigu waxaan ahay rekordka ninkii dhiga ugu horeeyaan ahay in lay quraan raba leegu diwaan galiyo buuga rekordka qaranka Soomaaliyeed inaan noqdo ninkii ugu horeeyay ee Muqdisho ka soo baxay Gaalkacyo ku yimid xataa Gaalkacyo kaliya ma aha ilaa maamul goboleedada kale xadii ay suuban xataa ilaada waa soo mari kartaa sida galmudugu aan fasaxa weelayo kale waa aadaya insha Allah saaxiibka Soomaaliyeed waa shacab nabadeed waa dad nabada jecel aan filayaa inay ilaashadaan nabadooda deegaankooda iyo midnimadooda inay ilaashadaan waa arrin muhiim ah waa waxa aaniga dawladda ayaan ku soo koray anoo koow laatis jiraaya dawladda hore ee burburtay qiimaha dawladda leedahay waa aqaanaa haddana waxaan ku faraxsanahay 10 sano ka hor ayaan meesha soo maray meel walba bilqan ayaa taalay ana hadda magacaas ma sheegayo wadadaas ka bilqaneed gacanta dheereed dadka u dheereed laakiin maanta galmudug waxaan ka soo galay Gurceel ilaa meeshaana ma arkinin oo kaliya checkpoint lagu fiirinayo lagu hubinayo waxa wadatid iyo waxa tahay ma ahe wax lacag keena iyo inta uu socotaa iyo wax kale ma jiraan alxamdulillaah galmudug waa nabad waan ku faraxsanahay Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo